wasiir dowladaha madaxtooyada qaranka mudan ay xasan macalin qaliif la taliyaal agaasimayaal iyo howlwadeena ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegaya agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka mudan ay Cabdi Saciid Muuse Cali oo dhawaan xilkaasi uu magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ku-xigeenka agaasimaha guud ee agaasimaha ku-xigeenka madaxtooyada qaranka mudane Cabdinuur Maxamed Axmed oo mas'uuliyadda ku wareejiyay agaasimaha cusub ayaa soo bandhigay wax qabadkiisii muddada sanadka ah oo mas'uuliyadana hayay waxa uuna kula dardaarmay howlwadeenada madaxtooyada iyo hay'adaha kale ee dawladdu bay inay garab ku siiyaan agaasimaha cusub gudashada waajibaadka qaran ee loo igmaday runtii wixii noo suuragalay iyo wixii naga qabiyoobay intaba halka kuma soo koobi karo laakiin runtii waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay jireen isbeddello la taaban karo oo runtii aad ku arki doontaan warbixinada hay-adaha kala duwan ee dawladdu ay ku qiimeeyaan xafiisyada kala duwan oo ugu horreeya xafiiska hanti dhowrka guud oo runtii markaan nimid noo sheegay inay jiraan waxyaabo u baahan in la hagaajiyo ilaa 4 qodob ay noo soo gudbiyeen maantana waxaa ilaahay mahadiisa warbixintii iyo qiimeyntii u dambeysay in dhammaan waxyaabihii iyo xafiiskaas runtii ku tuhmaya xafiiska inay gaabis kaga jiraan in runtii dhammaan la wada daboolay waxaan rabaa inaan kula dardaarmo walaalkay Cabdi Saciid in uu runtii shaqada halkaas ka sii wado anigana aan u ballan qaadayo inaan ku garab istaagayo wixii caqabado ahaa iyo wixii fursado ahaa ee hor yaallay inaan kala sii shaqeeyo si hufan agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka mudan ee Cabdi Saciid Muuse Cali oo horey u ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan horumarada hortabinta ula madaxtooyada isagoo uga mahad celiyay agaasimaha Cabdinuur shaqadii wanaagsaneed ee uu soo qabtay muddadii sanadka ahayd oo uu mas-uuliyaddan hayay ammaanada dhowristeeda iyo xilkasnimadeedana aan qaadanno una gudanno sidaas ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu kaalmeeyo maanta xilwareejin unbay ahayd isbarasho shaqo dhammaan waa noo dambaysaa haddase waxaan rabaa inaan mudnaan iyo sharaf iyo si walaaltinimo aan ugu mahad celiyo walaalkeen Cabdinuur oo xilkan nooga horreeyay haddana wareejinooyo runtii shaqo fiicana la soo qabtay intuu muddada uu xilka hayay wuuna ku ammaanan yahay waana uga mahad celinaynaa shaqadaas siduu u soo daadahiyey wasiir dowladaha madaxtooyada qaranka mudane Xasan Macalin Qaliif ayaa u rajeeyay agaasimaha cusub in Alla u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday waxa uuna kula dardaarmay inuu ka mira dhaliyo qorshayaashiisa shaqo ee madaxtooyada iyo kobcinta tayada shaqaalaha halkan ka howlgala uu ku mahadsan yahay Cabdinuur sida uu waqtiga adag uu uga soo dhalaalay waajibaadkii hay-addii ugu sarreysay dalka wuuna u qurxiyey waana waanta maanta siduu ku fadhiyo idinka dhan aad ku faraxsan tihiin aad u aragtaan sidoo kale walaalkay Cabdi Saciid agaasimaha guud u hambalyeynaayo waa Cabdi Saciid Muuse Cali waa nin mas-uul akademiga professor jaamacada aha arrinkan dowladda iyo shaqadeedana aad u yaqaana maktabku hadda ka shaqeynaya xafiiskada maktab aad u weyn oo taabanaya qaranka ayuu ahaa ka horna uu dowladda uu ka shaqeynayay maanta waa ku faraxsanahay inuu howsha maamulka madaxtooyada in loo doortay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka شعيب محمد علي ورباهنتا قرنكا فيلا الصوماليه